تاریخ دو مارکی ایکو بگنید که بیا لباتن که بیش از اینکو گذاشته چرند معنی سلاسع و حکومیشان که دورشون که قرن که چموریه در سومالیان ایکو واقع مشرحی کو گلی است تلا دقرن که نیسومالیان کاسیا و نقدی بدحونه عصبه چموریه در سومالیان مدن موسی بیحی عب کنش رحنا حس بگه تلا دادل که ایکو میه وحی این تاسی که دنبی مشرحین تلا ترتمیس مدحونه عصبه چموریه در سومالیان وحی مدت دوباره گذاه ده ای فرصت و هستن وحی عباشه ای قبلا ایله حیده دورشده ایکو دهان بدال که چموریه در سومالیان کد عادین ایکو گذ بیان محکم دسر ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay maanta natiijadii hor dhac ahayd ee doorashadii ka dhacday gudahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo arrintani xaqiijiyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqan Aadan Haaji Cali Ahmed iyadoo natiijada kama dambaysta ee doorashada ka dhacday gudahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wixii intaas ka dambeeya 14ka bisha December ee fooday inagu waxa waxa mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland si rasmi ah loogu dhaari doonaa talada qaranka Soomaaliland waxa xiriirka Star TV